madaxweyne Biixi ayaa booqasho ku tagay taliska guud ee ciidanka Soomaaliland halkaas oo ciidanka dardaaran iyo dhirigelin oo ku siiyay kadib markii uu soo jeediyay in Hagen la galiyo dhammaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ka hawlgala taasi kadisa inuu kala qayb galaa baan jeclaysanaa waxaanu ku nabadoon maanta u nabadoon waxa weeye inaanu iska wareysano xaaladda dalku ku jiro warka dalka jira ee ugu weyn waa cudurkan adduunka oo dhan ka yaabay shalay baan ka hadlay waan ka dhageysteen warka wixii aynu war ahaayeen macluumaad aanu ka ahayn xalay baan ka hadlay ciidamada in si gaar ah loogu yimaado oo loo sheego hawsha ka sugeysa iyo hawshkaga aadan baynu nahay ciidamada waxa ku wajibaaya qaranka iyaga waa deyr imika xeradan dhisan deyrka kooda weyn oo waxba iraga laalinaya xafiisaduna shaqeyn maayaan hurdana la seexan bay haddaan deyr ku jirin marka ciidamadu dee waa deyrkii dhowrtada baalka iyo tuuga iyo liba xilaalahay marka cadowgu wuxuu raatanayaa waa ciidamada sidaa darteed ciidamada waxaa kula dardaarmaya inay feejignaadaan xerajooga badiyaan dhexgalka dadka iyo meelo dagan aan laga helindi ee digtoonaataan nocoro ciidamada taas waa frinti gudaheedis hawshii hore qaranka u hayseen hore ee ilaahay idan diraydi karsiyey ee guulaha badanka keentay waxaa ku xiga maanta xanuunka soo kordhayna waa ka hadlay shalay imikana taliska guud waan ka hadlay isagana waa loo diyaar garoobayaa dal waliba wuxuu ka badbaaday xanuunkaa iskaga eraya awooddiisa ciidan ee dalka xakamayn karta marka wadhacaan xanuunkaa waa loo taagilayahay adduunka horbana uu ka yaabay insha allaahu ilaahay waxaanu ku baryaynaa marka hore inuu naga nabadgeliyo hadduu keenan inuu aafadse naga yareeyo waxaanu doonaynaa inuu u diyaar garoo dhammaanteen oo ciidankuna taa ku baraarugsanaado oo howlihii hore hayseen labada dhiilaa soo kordhay taa xanuunka iyo taa cadowgaadbada la yimid inuu labada ka digtoonaano farintaanidiisida waa intaa inaad kala qayb galla maanta shirkan ka howlgelinta ciidankani ayaa sababtay caabuqa coronavirus ee dunida sida weyn ugu faafay shalay ayay ahayd markii dowladda soomaaliya ay xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus sidoo kale dalalka etoobiya iyo kenya ayaa iyaguna hore u sheegay in caabuqani kiisas ka helen dalalkooda geeska afrika ayaa caabuqa coronavirus kiisaskiisa laga sheegay saacado ka hor ayay xukuumadda somaliland soo dejisay go'aamo ah in la joojiyo amaba ay fasax galaan goobaha waxbarashada sidoo kale goobaha dalku ku kulmaan miya socdaalada cirka dhulka intaba waa maxamed badri maxamed maxamed somali televishinka caalamiga star tv hargeysa